madaxweynenimadii maanta xawaadle madaxweyne ma aha caasimadda ma haysto waa saas ninkii ugu dambeeyey oo madaxweyne ahaana waa adiga maxaad ku doorsatay arrintii madaxweynenimadii xawaadle oo hirshabeelle awood qaybsi lagu lahaa caasimadda aysan haysan inaad tartantayna lagaama guulaysan oo tartankiiyaa galay ma lihi waa saas madaxweynenimadiina maanta nin kale ay baddalay ma lihi waa saas maxaad u sheegi lahayd tolkaan waxaan u sheegi lahaa waxaad tiri mogta maxaad ku doorsatay soo dhawaada saaxiibayaal halkani waa hanoolaato anigana waa yaanla xuseen cabdi waxaa sharaf weyni ah inaan halkan ku wareysanayo madaxweynihii hore ee hirshabeelle maxamed cabdi waare oo sidaad la socotaan ka mid a dadka runtii marka la eego xagga siyaasadda soomaaliyana aada iyo aada xogogaalka ugu ah mudane madaxweyne hore ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waa maxay waxa ilaa iyo hadda la taaban karo oo laga sheegi karo guul iyo guuldarro maamulka hirshabeelle bismi illaahi raxmaani raxiim ayaan waxaan rabaa horta in hirshabeelle waa maamul goboleedka ugu dambeeya oo la sameeyo runtiina ugu dambeyntaas ugu dambeeyey curdunimadaas dhibaatooyin fara badan ayay muxuuahayay keenta si marka loo ogaado bal hirshabeelle wax ama hadda ilaal aana ka qaldan ama wax u qabsoomay amay wax ugu qabsoomi waayeen waxaan rabaa inaan wax yar aan ku milicsiiyo aasaaskii hirshabeelle iyo xaaladu ku gadaama yahay ama waxa la yiraha context waxa la yiraha hirshabeelle waxaa la sameeyey waqtigii dowladdii madaxweyne xasan sheekh maamulada kale waa la sameeyey gobolka shabeellada dhexe iyo gobolka hiiraan ayaa iskood usoo haray iskood usoo haray markaan leeyahay maamulada kale ayagaa isdoortay siday isu raacraaci karaan ayagaa isdoortay qolaba meeshay ku biiri karto saasaa la iskugu biiriyey labadan gobol markay soo hareen inay maamul noqdaan way saasay ku dhacday by default ayaa la yiraha bas si wax kaloo la samayn kara ma jirin in ayagu un la isku daro unbay ahayd iyadoo taasu jirto ayaa haddana samayskeedii wuxuu kusoo aaday waqti doorasho oo muxuu ahay 2016 doorashadii kusoo aaday therefore markaas dowladdii hirshabeelle samaysankeeda waxay ka dhex arkaysay danaheeda siyaasadeed ama ha ahaadaano in maamulkaas la dhameeyo oo la dhaho federaalkii dowladdan federaalka way dhammaystirtay amaba inay meeshaas ka dhisto maamul ay iyadu rabto si xildhibaanadii iyo gaar ahaan senataradii ay uga soo baxaan marka danaha siyaasadeed ama political considerationkaas meesha ku jira hirshabeelle wax badan uga ciyaaray number one baarlamaankii la dhisaayay hadda waa wax dana siyaasadeed laga rabo laga leeyahay looma dhisin sida dadka deegaanku yahay looma dhisin waxaa loo dhisay hadba sidii dan siyaasadeed loo rabo waxaan xasuustaa markaas aniga igadaan muxuu ahay aan la shaqeynaya consultant aan u ahay in la leeyahay muxuu ahay madaxweynuhu mar walba uu soo hadlaya ama wasiirka arrimaha guud soo hadlaya reer hebel laba xildhibaan ha loogu daro reer hebel ha loogu daro reer hebel ha loogu daro kaasaa ha la yeelo kaasaa ha la yeelo wax dhamaba waxay ahayn wax la micromanage garaynayo wax la isku yimid oo laga tashtay oo dadkii talada ka gooday isku yimaadeen oo hoos laga soo dhisay ma ahayn ma ahayn waay hiiraan markaas gaar ahaan welina waa taagantaa dhibkii beesha xawaadle waa diiddareed waxay leedahay war waxaan u kaajiya war u kaadiye war saan maaha war miisaan ka weyn saanaan leenahay mar waxay lahayn laba gool hanalaga dhigo mar muxuu ahay yacni waxaas wax meel laga soo qaado maysan jirin hirshabeelle marka markay muxuu ahay 9 bilood ayaa la fadhiyey 9 bilood ay foolanaysay markii dhalatay baarlamaanka ay dhashay wuxuu ahaa marka baarlamaan ay ka muuqato
نخشد داس دناه سياسة ده وأن هو أكيد مثلاً رسمي هاي السنجري واي for example ترى أنا ديليرة هير شبال اللي لبده قبيله وين وأبقال يحواد له برسنتيج حوالين وحليري أفرية طبعا أبقالنا وحليري شانية طبعا لبده ده مركز لسكت دارا سقالي اللباتن أي بارلمانك كلي يعني وام مقتاعين يصير عدالة الحين جريروين لقى صوب بلاب يتو بيحدود ده إلى الوقت أنا بلعت وبيقول اللي بدي يسألنا محو هاي إلى شم بقوله طوله هدينا بك بدنين شم بقوله طوله أي دقيقين لو سكت داري وحلي يسدحي طبعا الذي وهاي نما كدر إنك استوي يريهين أو ببليشن هين يريهين هذا هو الشباب القبيل ملغو قيبين دقان قبيل الغو قيبين واي هذا هو محوى جرير يدر واي مركا هذا ميزان كودي أو قبيل كي ميزان كودي هذا يقولون كميلي وما إلى ذلك مركا بلوكس محوى مهمة أيام ماشي وحاكا موغضة إن نخشد إني يغلطان تاي تاسو كانت مركا إن استابيليتي فربضان إني كدلت واي een waxa weheliya taas madaxweyne igu horeeyay Cali Abdullah la doortay een baarlamaankaas muxuu ahaay een aan ku miisaaneen deegaanki kana muxuu ahaay turjubeen rabitaanka dadka iyo baahidooda een yaani pressure far badan ka dhashay pressure isu een iyo asagoon ka heysan taageero ee muxuu ahaa Hiiraan ama gaar ahaan beesha ku soo jeeday Cali Abdullah Sasu ku tagay aniga waa imid problemki wuu wasiisi wax ka xalismayo iska bedel ma jiraan waxa aniga ii weheliyay sabab adiga inaad tagtaa marka muhiim ah inaad madaxweyne doorato ha inaad madaxweyne doonato oo aad hirshabeel madaxweyne ka noqoto haa maxaad u rabtay waxaan u rabay waxaan islahaa xuduugaal aan u ahaa dhismihiidii aan xuduugaal u ahaa waxaan islahaa muxuu ahaay een yaani aqal dhararayn man dib walba dibku ka yaryahay intad xul xuduugaalnimadaada intad ku kabto bal waqti waxa la gaari doonaa waxaan laga wada hadlay bal si institutionki ha dhismo aniga motivationkii kubad ajeeb aad jeedisay oo xogagaalnimo leh oo deegaankii aqoontaad u lahayd ah waxaad ka qabaneysaa ah waxa soo dhan oo aad khudbada ku jeedisay dhabay ka ahayd inaad qabato dhabay ka ahayd buuay hadii la helo environment fiican iyo taakuleyn la mataqana shicibkuna la shaqeeyo dawladuna la shaqeeyso waa u gali doonaa waxaas iyo ka badan waa la qaban karaa buuay aniga markaan madaxweyne noqday oo salaam aleekum aan meeshii aan fariistay wax hadda oo ma garanayo dagaal ay dawladdu ugu qaaday dawladdu madaxweyne farmaajo iyo xukuumadii xas cala khair waay dagaalka cali waa lagu qaaday marka aniga cali lagu riday ha aniga marka aniga tayda aan ka hadlo marka aniga marka waxa laga yaaba marka Cali la riday dawladdu inay maxuu ahaay inay dareenaysay in qof kale meesha madaxweyne ka noqdo waay waan adiga ahayn waay aniga alxamdulillah rabbil alamin alafkaagu noqday yuzu man yasha saasa qornad ayada dawladdu nin kale wadato oo nin kale rabto oo ilaa ku bixisay oo ilaa lix wasiir la soo diray inay kambinkiisa manage gareeyaan oo yimideen oo joogri yimideen ayaan anigu ku soo baxay waliba aan waxaan ku soo baxay line slide 72 cod aan ku soo baxay maxaa lagu doortay aniga waxaan isleeyahay horta qofkii i doortay kulli wixii uu ugu doortay asaga unbaa og laakiin aniga waxaan isleeyahay aqoonta aan u leeyahay maxuu ahaay deegaanka
experience key and how I held the banadu and how I barky hore, marky hore, ah, or can be kiko bad. Left together had a missana in a so bella. Like in a wood, Hoglo, do lit the Marcus, just a sartin. Dirted. I will be last minute key. Where would you get rich of a lot? Why? I am Matrana and T. Ilahin Walkernet and Oxobe. Tamba Dulut Kalay had come up here in Tiore. The Ilahi Alaf Kajer, so ma. Why? Mark Helibana, but on Wakahuma and Guilty Kadrema and City Marky Horror of the end. Ayuu dawladdi iyo lacagti iyo culayskii Itoobiyaankii iyo gabro waagaas joogay iyo international community iyo ugaaskii Allah u naxariistay wixii oo dhamo ay isku dhinac yihiin oo intaas ay culays isartay ayaa 36 cod aan helay koodi doorashadii hore way oo yaani wax kasto lagu sameeyay yaani ay doorteen marka sympathygaas waa laha oo already sodon iyo 64 ayaa already markii horeba i doorato almuhim kulli waa la doortay way waxa tiri dawladda markiba waxay kugu bilowday dagaal halkaas iga wad markaa maxay kugu la dagaashay marka dawladdu waxay ugu la dagaashay naqshada ayadu wadatay inaanan maxuu ahaay aanan ahayn aniga waxaan aaminsanahay weliba ayantaas waa ka hadlay waxa jirta kelmad oo markaas aan noqotay oo aan jeediyo ahad yaani rag waxa ugu doonsan naag raftan in xoogaa war qof kasto hirshabe la ka soo baxaa waa inuu idala shaqeeyo ku qasbayaa ma jirta marka sabab aad u kala doortaan hebel iyo hebel iyo hebel aad u kala doortaan aniga waxa iga go'nay dawladnimo wanaagsan in la shaqeeyo marka hadda tarbtir la shaqeeyso maxay macna sameeyay inay ku bedelaan okay taas iga la weydiinay way laakiin maxaad isleedahay sababta marka dagaal waxa ka weyn marka kursiga darada waxa keenay hadda marba la shaqeeyneyso waa diyaar u tahay in la shaqeeyso maxaa kursiga darada taas waa saddex sano su'aasha is weydiinay way hatta marka ugu dambeysay nimanka beesha caalamku la yaab inay weydiyaan inada wana dawladda in la shaqeeyso diyaar u tahay ramjideedo dhan wuxuu dhan kulli maxaa waxaanu dagaalkay marka taas ayaga la weydiina madaxweynaha ka horeeyay waqti ma dhameysan adigana waqti ma dhameysan inkastoo lala yaaban yahay in la yiraahdo madaxweynaha hore waqtigiisa aan la dhameystira madaxweynuhu ku xigeen uma ahayn ninki tagay saas waa doorasho cusub la galay saas waa waxaad xaq u lahayd inaad hesho waqti lamida waqtiga madaxweynaha caadiga ah helo saas waa waxaad xaq u lahayd mar labaad inaad tartanto marka maxaa meesha ka jira oo qalada waxa ka jira ku sheega aniga markii lay doortay waxa lay kala dagaalamay dakhliga yani waxa la diiday hirshabeelle inay yeelato bees dhaqaale way mar alla markii maxuu ahaay aan isniraada kastamyada iyo waxii hagaajiyo oo barnaamij waxa jira World Bank ay sameeyeen oo mitqana habraac lacagaha iyo wixii aan dakhliyada wixii aan sameeyno xil dibaano federaalka ah imaanaya beledweyne waa lagu kala kacaaba mashruuc yani customki waa lagu kala kaca isbaara la dhigta qab okay hir shabeel laba tilaba dakhli waa qaadi weys way waxna laga la dagaalamay maamulki inaad ciidan dhistaan maamul dhistaan inaan ciidan dhisno waa u soo socda amniga maamulkii waxaan magacaabay governor barnaamijkan u dejiyay laba bilood markuu joogo xamara laga la soo xiriiray waxa la leeyahay wariyaha hir shabeelle iyo waare iyo customkoodii wuxuuda kala tuur annaga nala shaqay laba bilba waa ninkii wax arkaysaaba jaakad kala gashanba waa adiga kaas horjeeda warniyo governor hir shabeelle tahay hay bedel way yani dadku wax laga yaabo waagi waa xusuustaa wax la jiray warni waaro jinni moqaba ah ma qabaro bedelay markaad governor keento oo laba bilood saddex bilood uu shaqeeyo waxa la leeyahay haye sawma waxaan la kala dagaalamay mashaariicdi 200 iyo 100 milyan oo dollar mashaariic ah
ولي specifically محو هاي رئيس الوزراء إلا الدولة دي حكومة أي أسرة وزارة ديها أسرة وزارة دي أسيوس ماذا وزارة قرشينتا وزارة بيرة وزارة عفماتك وزارة بيها وزارة حس واي ما حتى مركز وزارة عدا ودا سوكم والله إني هو أسرة الودينة لا مركز دمو حلو جا العاق حتى جبوت اللي جاك هنايو حالة دمال هل لسه مرتيو ده تقول لايك قيليان فتهدي وفصح ورئيس وزارة فيري مركز حتى على فصح يعني سي لو تص الشعبك إني وصل هير شباب لما عمل وصل كجيرين ها أما ما عمل كيسو أو ما عمل حياة وحليل العكتي أو مركب بعد القيلة دي اللي قيلي كده هل ملينا شنب ولا حب غلوك تتم جيبوتي شنب غلوك تتم دولدة وحليل كان عسى تكوريج واي أضل ولي أنا لين رئيس الوزراء ده واحد رئيس الوزراء وأول كرت اللي حدا بقوله كنا ختمت جيبوتي دولة ولا لها نوع دقي ماشي الربح المرسي واي شن تبقول ولا أكت وول بنك واي حساب علينا أنا الكربا أدي كان ولا كربا يدو كونسوليديتر وما ملاطو أنا أكت كتمت ولا كربا أنا كان ولا كربا haddan u dhiibo imxo ahay een gudiga hadda u dhiibo say gudigu uga xisaab celina maya courage maxa u jeedada laga leeyahay maxa waay waay waxa la rabaa in shicibka la tuso maamulka shabeel lama amil karo lama amil karo intaas u jeed intaas u dhiibo xarak shaqeynaysa ka shaqeynaysa intaas intaas u jeedada waxa waay kaliya intaas ka muhiim waay ma intaas loo haysto lacagtaas wallahi ma kara karo وحك وحك حدث العقل أول مليون دولار وشينا أي كانت وعي أمنية ها شباب كيش شباب الله هوسك يمدون والله صحاقي وحلي يري جوهر يو بلعت كيج الجدود عالبور ينا وحل غشينا إن أسرنا الله صحاق بلدينا الله كان هرتهر شباب الله wax loo dhaafay iyo wax loo reebtay ma jirto ayadoo marka saas hirshabeelle ay u dhig baxayso aniga shan jeer ayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ku ir hadii in intaas oo mashruuc 200 milyan waxa ugu weyn ee mashruuca jidka joohar mashruuca jidka joohar markii dambankii oo muxuu ahaay shaqaalay ka shaqeynay iyo turkidi iyo qadariinti meel gelinay ay markii dambe intay aad ugu xumaadeen aniga ii sheegay leeyahay inta meeshan joogjidkan lama sameeynaa maali walba xalilay waara hadan barkideena suq jidka u kaadiye injineerada dirmay u kaadiye waara kan horta afku aan dhameeyna anaga ridin haddii qofka waqtigiisa un baa galay Soomaali waaya saad marka saddex sano shanjeer marka shanjeer ha yaan intaan u tagay ha yaan inimay intaas soo dhibaato ha intii shacabka loo marsii laha aniga dartay een aan muxuu ahaay een ana isacsilay waaye ma isacsilay waaye warwaye hadaan isacsilay waxaan sustahabeenaan waxaan ashan noo sameeyay een saddex wasiir ugu dhawaa ra'iisul wasaaraha ee wasiirka wasiir ducale iyo wasiir ilaadaal iyo wasiir ilaada cashuur marka hore ana casha waxaan inay waa idii baara cashaar waan idii sameeyay waay waxaan ina arintii shabeel idii kala hadlo maay waxa la yiri imaamka noo yara okay guriga ducale tan waxaan inay istiqaala iga diyaar ra'iisul wasaaraha u taga aniga personal inaan u sheego waa ka noogay u taga waxa iga waxaan diyaar u ahay inaan is asilo sababtoo ah saddex fataada mareena lacagti talyaaniga markii labaad ay dhici rabta oo wasaaradda beeraha haysato mashruucyada World Bank waxay ku xigeen wasaaradda qorsheynta mashruuci caafimaadka talyaaniga oo isbitaalka beledweyne isbitaalka buulo ee Johor wasaaradda caafimaadka iska haysato jidki Johor waa kana waxa haysto een balaay kale haysato war hadda aniga hadaan aniga hadii madaxayga waxaan la soo waxa ka xog badan ahay hadii intee loo dhaafa ana fudud
waxa soo mashariic dadka looga faa'iideeyay way igu soo noqdeen waxa inay maayo waa la xalina waa la dhameyna asoo iyagana waa ogeyd waxa soo dhayn oo resuzara lugta aqta saaray ku taageeray wasiir oo asaa safiir asaa waxa dhacday sheekan ku sheegay fiisul wasaaro oo samreeb jooga yaan beledeeyna ka tii oo samreeb ugu tagay waxaan ugu tagay inaan prosesska galmidigu anaga markaas inta xanuun gaar ah nagu hayay laano haddaad ogtahay hiiraan afarta dhinac waa ka xirantahay waxa u furan kaliya jidka galmudug jid kale u furan male hadii marka galmudug ama burburto ama dagaal ka dhacaan ama jidka shabaab gooyo ama masiibo kale meeshaas ka dhacdo hadii anagana waa nasameeyna Soomaa way marka inuu prosesska galmudug inuu hirgalo anaga dan weyn tii Soomaaliyeed ka shakoo mid gaar ah noogu jirta way waa u tagay inaan ku taageero oo moral support aan siiyo saddex arrimood oo basiidana inuu wax naga qabto wax weyn ba ma baahba way koo waxa jira ciidan 200 oo jalalaqsi jooga oo Jabuutiga la dagaalamayay ilaa iyo markii yimideen ku dhaawacmay ku dhintay la jooga markii doon biometric la marsiiyay last minute key markii biometric data-di wasaaradda maaliyadda loo gudbi rabo laga reebay oo rajal laqsi ah ee rajal laqsi Jabuuti la joogay way waxaan wasaaro noo fasax nimankaas maxuu ahaa 8 sano 9 sano meesha ay ku sharlayeen waa ba mareen hadda alxamdulillah rabbil alamin processka waa mareen fingerprintska waa la qaaday waa la qaaday maaliyadda joogta systemka lagu daro koo wax dibadan miya bay laba rejul jaro markaas ka hor bay dhab u tagay hay'adaha caalamiga dhab u isugu yeeray attention key caalamka oo south west ku soo jeediyay bay dhab ha safiican madaxweyne abdul aziz na safiican oo abaabulay ma sha Allah waxaan rabaa inuu beledweynana intii oo kale nooga sameeyo heer shabeel way markuu buu samareeyo ilaa buu samareeyo joogaa inuu inta ka soo tago beledweyni yimaado beesha caalamka noogu yeero kadib mashruucda naga xayiranna nolo fasaxo wixii kale tan aan u sheegana way saddex waxa socday abaabul qaybta 22aad in lagu hubeeyo oo shabaabka Elbuur iyo maxuu ahaay meesha la yiraado in ila xaraf dheer la soo in laga soo nadiifiyo in maadaama shabaabkii shabeelada hoosana intii laga soo xaqay oo shabeelada dhex yimid kan hadii galmudu laga soo xaqo oo hiiraan yimaado saas hir shabeel ay u dhamaaneeyso in joint program la sameeyo oo qaybta 22aad iyo qaybta 27aad la isku daro oo operation cash operation joint ah lagu galo saddex qodob reesal wasaaraha waa wax ay dhibay ugu fadhida lama arko waay waa ireen magaalada markii aan arkay inaysan ka socon ha waa meeshan oo socdaan kelmadan ku yiraa reesal wasaaro in dhalinyarada siyaasadana mustaqbalad kale ah siyaasaduna waa constituency waa dadka dhimtisha waa ilaa horta ka bilowdo waa sax waxa ra'iisul wasaaraha ku tahay oo dhimtisha deegaanadan hadda dhimtisha hir shabeel saasi u taala qeyladaasan ka keenay galmudugna adaab joogo makaaga sheekeynayo waa joogta xamarna waa ogtahay waxa ka jira iyo qeylada iyo buuqa ra'iisul wasaaraha oo saad rabtaa inad mustaqbal siyaasadeed ku yeelato tee mustaqbalka siyaasadeed intuu kaaga imaana ilaa dadkii kun si toosigaad ahay saddex sano ku dhawaadad ra'iisul wasaaraha tahay galmudugu waa ka hir shabeel waatan xamar waatan ma rabtaa seer rabtaa soomaali maxaad u sheegi waxa tagtay Puntland waxa tiri barwaaqo iyo bashbash iyo baraaran adiga nabad iyo nolol aan idii hayaa way ninka kaba ka tulinaysa la kabiisa la fiiriya war inteed ku ogtahay maxuu ahaay gaalkacay inta duu samareeb ku ogtay joor inta ku ogtay bilyoon inta ku ogtay kuma taalo maxuu jawaabay ka gudub maxuu jawaabay muhiim ah ka gudub sababtoo waa sheegtay waxaad fariintaadii jawaabtiisa maya ka gudub jawaabtiisa
way saddexda sano waxaan markaa ugu jeedaa ha sad ayadoo markaa background keenu saasi yahay ha oo meeshaas marayso istaraatiijiyaduna ay tahay ilaa aniga nin weynaanahay waa u jeedaa magtahay in haddii si kale la igu saari waayo oo maalinba oo naqshad cusub iyo si uun aan survive gareeyo si la isaari waayo in anoo dhiig baxay waqtigiigu dhammaado. Laakiin sidaad u sheegtay aniga afar sanaa la idoortay. Waxaa la idoortay September 2017. Waxay igu egtahay September 2020 soo ma? Saddexdii sano markay soo dhammaad ay tahay oo processka dhuusama reeb. Dawladdu waxay tiri duq soo dhawow. Saddex sano afartii sano waa dhammaatay sanadkii hore kan. Waxaan rabnaa Hirshabeel inay doorasho ka dhacdo. Warsow anigu soo mandate cusub doorasho cusub campaign cusub dastuurka Hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweynuhu ku xigeenka inuu termkiisa dhameeyay hadda Tanzania oo kale maaha. Madaxweynaha dow dhinta madaxweynuhu ku xigeenka beddelay ha maahan waa doorasho cusub waa mandate cusub. Waxaa la yiraahdaa inaha fur. Awood waxaan hayno. Ciidan waxaan hayno. Lacag waxaan hayno waa ku dul saareynaa doorashaad gelay doorasho aad gelay doorashaad gelay maahan doorasho qabo iska taga la qaata diin oo wada soo saaray gelinaa way yihiin problemyadan structuralka oo baarlamaanka iyo isku ka kabida iyo dhibaatada waxaa sa jiray waan tigi oo sanadkiiga ma dhameysanayo laakiin aan helno waqti aan ku xalino arrimahan ee taagan maya adiga kuma taal guway dagaalkaas marka dagaalan aniga ku guuleysanay maaha waa ogahay sababtoo ah abaabula la sameeyay qabaailka dhan waa la abaabulay odayaashu waa la abaabulay xildhibaanada Hirshabeel waa la abaabulay wasiiradu waa la abaabulay waxaas oo dhan dhinacyi mareen hadalkaaga waxaan rabaa inaan ku noqdo saddexda codsi waxa ku jirta inaad tiri xataa mar uun baladweyne tag intu prime minister ka haqayre baladweynana ma tigin ka mana hadlin maxay tahay dhibaato muxuu tirsanayaa khayr asyaal weydiina laakiin maxaad u maleysaa aniga fiiri aniga waxaan jeclaalahay aniga waxaan jeclaalahay waana waabana dhaceebo way khayr otraadinaaya oo dhahay muxuu hadda murashax maahano oo dhahay muxuu ahaay in reer Hirshabeelle codsiiyo ama reer Galmudug baladweyne ma nabad baa baladweyne ma nabad baa way sabab ila siyaasiga wax kale lagu sameyn karo ma siyaasiga wax kale laakiin gobolada kale dhan waa tagay sababtu tuu asiga la waydiiray maxaad la kanaad ku fasir lahayd madaxweynaha taa meesha ugu sareeyay adana la rabaa inaad garato cida gacal iyo cadow ba ah aniga waa aniga afiir aniga hadaan waa aniga waxaan ka soo qaadaa waliba anigu dhinaca wanaagsan ka fiirina ka warra farmaajo markaa khayr waa aragnay inaad intaad sheegto dhan waxaad sheegaysaa khayr inuu mushkilad ahaa farmaajo ma kulanteen farmaajo wax badan horta khayr u dhaafay waagaas aniguna sideedaba fiiri anigana sideedaba tixgelin aan tixgelinayo khayr maadaama uu yahay xukuumaddii maadaama uu yahay sidan ku sheegay constituency ninkii dowladdaas hadda anaga nagu matalaa maadaama mashaariicda aan ka shaqeynayno hay'adaha markii yimaadeen asaga ay soo dhex marayaan aniga horta tacaamilka ugu badan ra'iisul wasaarahan la lahaa madaxweynaha koortasi iyo siyaasadda guud weligaa dhibaatadaas uba sheegan maya markaan u sheego waa u sheegaa maxaan u sheegi waayo markaan u sheego dabcan xukuumaddu ku soo celinaa toban jeer xukuumaddu ku soo celinaa mar haddaad oo madaxweyne ah oo ra'iisul wasaarihii inta jeer ood sheegto ku gacan dhaafay oo gubernatoriyaashii gobollada aad magacaawdo uu ku gacan dhaafay cabashadaada inaad madaxweynaha u tagto oo wax kaa qabto meeshii la ku soo noqonaynaa ra'iisul wasaarihii la ku soo noqonaynaa way marka mushkiladii hore waxa ku soo marka ra'iisul wasaaruhuna ma dhihin war meel kale laga haystaa inay anigu waxba kuma qaban karayn iyo daalin asaa laga rabaa almuhim ayidoo xaaladu ay saasta context-ka uu saas yahay doorasho la gaaray way ani waxa aan doorashada dawladda oo federaalka aan gadaal waxay uga dhigno way hadii la diiday duubabkii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo wixii oo dhamuna ay
دولت دخولنا على نقدين أنا جانا الباب محو هاي كاستل إيجا سوحري حل الباب أم بقى يفرنا أول نشان جيران بإلا أن استغالت دقيق وايف أنا قلت سلاسان ساسان ساسان وقصو تنقي هير شبال ساسي مركز دورش دكو بعد وايف مدح وين واحد جرتا هير شبال وحلقود نساسات شاكتي بالله وقيبا مران إلا هذا المرك واجره murka waxa sheegtay meelaha ka bilowday inay tahay qaabka wad qaybsigaysa wax loo qaybsado dhan inay sidaba isan xalal ahayn oo dhibaato ay ka jirto hadaan ku waydiyo marka arintan dawladda iyo mushkilada ay kugu haysa marka laga yimaado arinta ugu weyn ee Hirshabeelle ay ku ka dhaqaaq weeyday min bilow ila dhamaad waa tabashada beeshada aad ka dhalatay xawaadla madaxweyne ka horeeyayna markuu joogay tabashay qabeen maamulka ma taageerin waa ka soo horjeedeen adiga markaa timid maxaad waxa la weeyso waa su'aal fiican tabashada ay qabeen waxay ahayd tabasho ah habka loo dhisay Hirshabeelle iyo matalad ay ku leeyihiin ma aha ma aheen tabasho lagu xalli karo system ka jiro Hirshabeelle waaye sababta Hirshabeelle dhameeyay diidiin dadka xildhibaanada diidiin matalad ay ku leeyihiin diidiin inana laga tashanay ay qabaan inay dad maxuu ahaay ayuu soo dirsadeen ay meesha u joogaan ay qabaan marka waa waxa la yiraahdo waa structural problem waa arin aasaasi waay oo systemka wax lagu dhaxli karo ma aheyn aniga marka wax rajay ka qaban ku sheegay mushkilada marka ma awood qaybsiga oo awood qaybsiga diidan yihiin mise isku darka ma awood qaybsiga diidan yihiin laakiin awood qaybsiga hadii la xalli waayo arintu isku darkay marka dambe tagay waxa hadii wixii aan isku darsanay aan ka heshi weyno isku darsameyno waa batageeba aniga marka waxaan ka rajay qabay hadii Hirshabeelle wax faa'iido u haday ka helaan hadii mashruucdaas hir galaan hadii amniga laga la shaqeeyo hadii ciidamada mataqana la tababaro hadii maxuu ahaay ii sheeg hadii wuxuun Hirshabeelle ay ugu xishaan ay meesha ay ka helaan inay xogaa meeshii joogan ka soo digi doonaan markay ka soo degaan Hirshabeelle tu iyadoo dadku xogaa intaan isaga niyad fiican yahay dib intii loo wada kulmo la xaliyo aniga rajada qabsaasayeen hadii marka cabashadii horena wali ay taagan tahay Hirshabeellana inay madaxa kor u qaado ay dawladdi diiday haddii waa culayskii culays ku sii dar marka saasi wax la sameeyay deegaanka marka laga hadlo beesha xawaadle waxay degan tahay labada gobolba Hiiraan iyo Shabeellada dhexe laga soo bilaabo Mahadaay ilaa Balcad Beero iyo deegaan iyo tuulooyin xawaad la degan yahay meesha ku yaala mushkilada marka fiirisa marka arintan waxay u muuqataa inaysan deegaan in la isku daro aysan doodu taagneyn ee ay meesha ka maqan tahay xawaadlaha oo aan lahayn siyaasiyiin dadkoodu ku kalsoon yihiin oo waxa ka maqan u raadin kara kuna qancin kara wax soo qaadaan horta dhibaatada meesha ka jirta waa sheegna runtiina hadii midal hadda Hirshabeelladii labaad tii hore saasay baahay Soomaa cudurkii waa kasi fogaaday ayagoo dhahayo balaan waraan wada hadalno ma wada hadleyno war aan tashanno war wasaan hanalo dhaamo wartii hore aan ka qeylinayno maya iyad ka suugaysan shalina cali ah madaxweynaha maanta aad madaxweyna ah cid kale loo cabanayo ka sareysiya waa u soo socdaa qabaailkii kale oo ay alliance sameysteen xil dhibaanadii loo qoro iyaga loo qoro markii hore almeeno waxbaaba loo qoro xil dhibaan hadda iyaga ka socda meeshii joogo madaxweyna ku xigeenayna ayagu laheen loo keeno oo aysan keensan war noo joojiye leedi joojin baa waxa tiina leedi tusaa manala tusaa ha bal way aan aragna haday dhaqaaqdo hadda meesha si joogta meesha maxaa gaarsiiyey waxa gaarsiiyey iyakaadi waa usoo socda labadii madaxweyne xawaadle Cali Cabdullaahi Cusuble iyo Maxamed Cabdi Waare oo labada director ah ayaan kalsooni ka haysan beeshooda xawaadle exactly waa sida waa sax waa sax way waa usoo socdaa way hadda soo meesha isma joogto Hirshabeelle waxaan ku tusaa awood ma sheegano maxuu ahaa matalada igu yar malaho intaanaba kugu badanba waxaan ku tusaa inada waxba ka ahayn Hirshabeelle inay dhaqaaqdo saas ahaa anigana waxaan ku tusaa inayna dhaqaaqin meel sahlan miya horta dadkaas
inay dhaqaaqdo iyo inay sadaqaaqin shalay ba adoo madaxweyne ah ayay beeshaadu mucaarad ahay ma iikaadi iikaadi maanta ayuu madaxweynuhu ku xigeen haday mucaarad noqoto iikaadi waxa isbedelay waxa isbedelay ku ana ku sheegay meeshaas markii joogto waada taladu ay ka halowday runtii tabasho fara badan iyo joorfal fara badan iyo mataqana waa qabaan wax badan oo ka qeyliyan gari u leeyeen laakin ayagana su'aalo muhiim ah inay isweydiyaan waay waay ko maxaa kalifay qabaailkii kala dhan oo kula degana inay intay ka saftaan amba hal loo gacan haatiyo ama hal abaabulo ama iyagu hees abaabulaan inay gooni ka noqdaan maxaa keenay magaaladu inay afarta qablo ka soo xiranto jidwalba maxaa sabab u ah haye maxaa albaabada baxad isaga soo xirtay hal jidaa furan ee arintaas waa arin siyaasadeed ma ikaadi maya wax laga rabana ma aha in xawaal la xaliyaan maya wax laga rabo in siyaasiyiinta xaliyaan maya siyaasiyiintu cirka kama soo degaan siyaasiyiintu geed la garaacay dhacaankiisu waa geed kaas la garaacay oo ka soo baxay dhacaankiisu u leh aniga ma waxa noqon kara sababada ka jawaabtaada markaa waa ku soo wada waa ku soo wada waa ku soo wada talala aan kala dambeyn la'aan is-aaminid la'aan wax-isuquurid la'aan dhaqankiiyo la ixtiraamin madaxdiiyo la ixtiraamin siyaasadiiyo la ixtiraamin xildhibaan lama ixtiraamayo ganacsada lama xayawaayihee jaantaar rogan intee lagu gaaraa way waa su'aal fiican madaxweyne marka waxaasoo dhan waxaan ku soo gabagabaynaynaa matalaadii baarlamaanka ka bilaabanaysa ilaa madaxweyne laga gaaro dadkaas hirshabeelle u matalaya xawaadle ma ahayn dad xawaadle qancin kara sax wa sida ayagu arkaan haye adiga marka ma dareentay inaadan matalayn xawaadle aniga inaanan matalaynaan dareemay saddexdii sano waxaan ku jiray caawi soo hoy biri soo hoy walaalow maxaad ka leedahay kaalay inta imaaw hadda waxay leeyihiin oo ra'yiga yaalla meesha ka mid ah waare markuu hirshabeelle la tagayay suluug kastaba hal la qabee madaxweynaan ka ahayn hirshabeelle waa saas laakiin waare wuxuu ka tagay asoona tartamin madaxweynana aan maanta xawaadle ka ahayn hirshabeelle caasimadina warkeeda badaa waa saas xaggeed uga tagtay xawaadle okay markii waxaanu dhaceen oo aan ka tegay odayaala isoo wacay waxay yidhaahdeen warniyahow ma noo imaaw maxaa haddaan idii imaado maxaan idii qabtaa waxay yidhahdeen waa tashanaynaa hirshabeellaan ka tashanaynaa bal tala meeshii joogta waa aragtahay waa tashanaynaa waxaan soo xasuustay waagii muxuu ahaay khilaafada Yazid bin Mucaawiya oo khaliifka oo ahay mataqaanaa amiirulmu'miniin ayaa reer Madiina gadooday markay gadoodeen dadkii asaga xooga ku ehelkahay oo reer bini umaya yay xayn daabeen waa soo xareeyeen meelay ku xareeyeen adiga dhibaata meesha ka dhacday ciidana waxaa laga soo diray Dimashq ciidankii alla abaabulay ciidan aad u xoog badan oo aad mataqaanaa u xoog badan ciidankaas inay hogaamiyaan ninkii ugu horeeyo oo loo soo jeeday wuxuu ahaa nin hadda ka hor ka ahaa mataqaanaa waali ama gobernar Madiina ka ahaa oo xilka laga qaaday ciidankan kaxay Madiina dhibaa laga sheegayaa bal soo xalli wuxuu yiri Madiina iyadoo nabada oo dhibaata aysan oolin oo dadku sidii ku wada joogaan bal la wada joogo haddii xilka laga qaaday iyadoo hadda dhibaato jirto maxaan ka galaa way hirshabeelle anoo madaxweyne oo dhex jooga oo walaalayaalow leh oo nin la gilay diyadiis bixi ku kale inta keen walaalow inta kan war odayaasha hal iigu yeero war maxaa war bal maanta reer quraxsan iigu yeera war inta isku xanjaxanjay anoo la dhex jooga warkaygii la maqli waaye anoo bannaanka ka ah maxaan ka galaa ii sheeg
حقيقة وقت تكلم سؤال شو مركب وحواء حقيقة وقت تكلم وحن وقت تجي وحن وقت تجي إن قفنا محاوة هاي إن مركب ملك تجا ملك في عنا اللوج عن هاتية واي أما وحبا ماشي كعيرية واي أنا غير شبال إيو بلدوين إيو تلقي هاد أتكشي كينيسو أيها الصور حي وحدهني هو إلهي نقبناه النجاتك أنا كان وحير مت إذا غير قبة أو إذا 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 يقرون يقرون الله دي سهل مدحوين إني ما دي ما أنت حوالد مدحوين معها عصب أنت معه وأساس لك وجود بي أو مدحوين أهان وعديها محاط كدور سطين أرنتي مدحوين إني ما دي حوالد وهرشبة لا وتقيب سيلقولها عاصمتنا أيسن هايسة إن أترتنتين اللي جامع قوليسة أترتكيا قلي ملي وأساس مدحوين إني ما دي إن ما أنت دين كراي بدلي ملي وأساس ما حد وشيء لي طلقة وحن وشيء قل هاي وحد تري مكت ما حد كدور صد وحن كدور صد استريح مسكحته يدق إلهي يوم صار نقضي وحي إذا هلا بيوم قدر أفيرشي طلقة عن كذا شيون عن سفي عن أبرتي aniga wax fi ana ku bedeshay aniga dib ma qabo way aniga dib ma qabo tabashadii jirtay waxa dib qaba ninkii hadii ay idinkeed leeyahay waxa bakayl ma laga aqli qofku ka aqli xun yahay bakayl waxa leeyahay inta geed ku jiro geed kala daydayda waxa waare wa naxdeen wa ciirisay soomaa maxaad ku bedelatay su'aashay ay ka laga raba maxaa idii soo siyaaday hirshabeelle buuqeedii waa si siyaade iyadoo awalba xawaadla ay suluug saraayeen waxa meesha ka socdo oo iyagoo madaxweyne ahna ay suluuga qabeen maanta madaxweyne ma aha madaxweynihii saaxiibka ah oo ka dambeeyay xitaa wari lama caleema saarin waxa ka jira hirshabeelle ma farmaajo ka masuula ma khayra ka masuula mise waara ka masuula si wax u dhacay horta mas'uuliyad hadii la yiraahdo intaas ba muxuu ahaay waa mas'uuliyadkiin laakin mas'uuliyadu sida loo kala weyn yahay ayaa loo sii kala qaadanaa mas'uuliyadii ugu weyn madaxweynaha iska leh maxamed abdullahi farmaajo inta ku xigta khayra iska leh ta ku xigta waara iska leh wama ila dalika ta ku xigta al gudla wale horta waa saas hadii mas'uuliyad la yiraahdo laakin hir shabeel hadda meeshii joogto soo ka digirin miisid lays magare irshabeelle hadda siyaasadda iyo aragtida iyo hadalka iyo waxa uu ila sameyn lahaa doorashadana loo xikiran yahay attention key dadko dhan iyo fikradii iyo talada iyo dhan election ka lagu sii jeeda way wax ka xorna soo socda leh hadii election kan ama inta uu dhaco ee marka soo noqdaan ama soo noqdaan ama qof kale soo noqdo hirshabeelle koowa duwaye hadii intii doorasho dhici weeyso la isku ilka beelo qoos u timaadna hadana hirshabeelle koowa marka hirshabeelle ilaahay u habbixiyo aniga madaxweynaha maxuu ahaay saaxiibka Cali Guudlaaw maalinkii la doortay dadka u hambaliyay kuma jirin twitter kana waa ku war duceys asagana personal waa u sheeg waa u duceey waay waan akhri twitter kaas sooma Cali Guudlaaw by the way waa nin oday akhlaaq leh wanaagsan dadka xeeriya dhaqanka yaqaan dhibaatooyinka meesha ka jirta yaqaan culayska haysta bal walaalo ilaahay baan kugu dhaarshay suwaar soo meeshi kan bixay soo Cali Guudlaaw ayagu rabaan soo hadda meeshii ma joogo maxaa u diidan in asaga la shaqeeyaan yaa raba Cali Guudlaaw dawladda soo ma rabto ha ayda kaasato soo intaas soo juhdiyo kuma bixin inuu yimaado ma la shaqeeyaan oo xalliyaan mushkil ma xalliyaan mushkilkiisa ma amniga kala shaqeeyaan ma dakhli siiyaan ma jidka furaan su'aal fiican ma maamulka la xoojiyaan fiiri maalin walba beledweyna waxa loo dira wafdi ستريت حمري كتغان بلدويني كدي هورتا غير العاي مسارو حتى على فير على مسار هورتا سيدي سبوا و دماشات مموسا و دماشات و فرحت و اسبت الكاس لو فرحسين يعني و مدحوينها سو لو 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 تهنيه دي محل التهنيه دي محل على مسار
محل لو مدح شو بقى بوقي على سيدري بوقي على سيدري مركا محاكينا مال والبا تلو أو سن الصغر رالك إيه إن بلدوين أنت حمر لقى أبى بالوادر بلدوين أنت أنا هرش بلال السن جوبرناتور كستا أو معمولا وحصل مقابس الدولة ده وحوى قبل كود بي إزدادي طبعاً كي يقول مركل اللي رعده مرول بالدولة ده حياة ما هذا أي مقابي جرت إلا قصوب إلا عبد الله يوسف إلا إلا على قدر سهير شبيل حتى ده كده كان كحليه مقارنة بلدوين أم جودهان هيران مشاريع ده كسعطة ده كمعمولا أما إسكاله غير هيران ما هن حوالنا ما أرنتها مجرتها هذين نقول له اسمها هذين نقول له لوجست كذا هاي ذا عالم إذا ماشي دقن وحصل ده في رحت بلدوين عدي وح كفول ليسة وعدي إلهي وعرف تكون الصومالي واي قصب ماها إني باشاس نقدان أو باشاس نقدان لكن واحد جرى رسم جاهم كل شيء مشاريع إذا كسرت هي هرشبال بلدوين هرشبال وحكم أوجا واي سبب توابا نخشدن كل شيء جابا ومامل يعني مامل الدجال ده يكملها قفكة حمرة لقصودنا وزارة بيرها قدرات لقصوصينا وزارة قرشين تقدرات لقصوصينا وزارة عفمة حمرة قدرات لقصوصينا وحلل بلدوين تك قفكة قف سومالي واي دادو يقانا سومالي واي سلاش أهل واي قرابة واي حدد واي قف دجان كهو مامل كي مصو مرا يرش ما جرتوا ما حشقكم عليه ما كلها مركز دولة محكرة تاني ده ونعس حيو لسه ساعة بدعم هدي هدي تاس هدي تأفير مركي هوري مركي هوري مركي هوري وابكوش يا جو وحبة هذا نقشد أي هاد وارى يو يمام الكيس اللي قلت لك على ما وافهم تاس هاد محا هاد محا محا هاد سببته أو يقول لا والله سيدي لو يلا أدوه ميفهم سكرتها وأرني بكذا له مدرنا بده حوينا مركا هدي دبعتاس إيشو تعقدت إلا هاد رأي تعقدته waxaan u gali doonaa halkan jacaylka ku weydiiyo laakiin waxaan ka hormarinayaa hirshabeelle sida muuqata bilow ilaa dhamaad tabasha jirto gaar ahaan xawaadle sida xawaadle ugu qadhay karaan maxay ku qancaan hadoo wali banana ka joogada siyaasadda fiiri in xawaadle kaliya ma id kasto siyaasadda wax ka rabta waxa muhiim ah inay horta intay xaq tagto soo tashato tala meel soo dhigato umada la dhaxtimaado way sooma dadka deegaankani waa isku qasbiyeen ama jiclaw ama naxbaw way Soomaaliya 30 sano oo dhibaato dhacaysay waa ka soo shaqeeyay inta kale dagaalada siyaasiga gaar ah u kala saameeyeen qofba intii dibkiisa een saddex qolo oo dhibaato ayaga u gaar oo talaxumadaas ay ku dhacdeen ku sheega way si aad u fahamto cilada meesha ka jirta way qolo qoladaas aan ka dhashay aad sheegaysid way hawaal hawaal way qolana waa xir gedo way qolana waa nimankan sool iyo ayn gobolka liiraahdo laga bilaabo dulmaant sooma hawaal marihaan iyo dulmaant dulmaant maxaa ku dhacay saddexdaas qabiil waxa ku dhacay barki dawladdi burburtay dadku way ismaareen ayaga waxa adaw u noqday juqraafiga meeshii ku yaaliin adaw u noqday waliba nimanka suuqooyin jiraan aa ugu roon waxay dhaxda u galeen Soomaaliland iyo Puntland taladii waa isla helwayeen intaan noo fiican waa isla helwayeen meel waa ku toofiiq wayeen dib umbay kala kulmeen waay ilaahay uu naxariista Cali Khaliif markuu lahaa een waxa sameeynaa tabliiq siyaasadeed wuxuu rabay tolkiisa inuu intoo een awareness iyo u sameeyo wacyigelin inuu yiraahdo war waliba markii dambe uu yiraahdo war Soomaaliland aan dhinac isku lugu duwan taladu meeshay rabto ay isku lugu duudaaro laakiin waxa muhiim ah inay taladu inay ka kala baahin waay Hiiraan ayagu waxay maareen waayeen
USC دي لبدي فاكشن علي مهد إيه عيديد يدح يجون كده حوارين سي أماريان إيه لين قبضان إيه مدي لجيران إيه مدي كسور جستان إيه موقف استعان يكرم وين ولا كلا سفتن وصلح يا عين أيار دب كاسة قبضان وين مالك رأن لغة تلين سوار آهي وين ما يجون التالي إسله وين وين خير جدا أقول لبدن ayagu Itoobiya iyo Kenya dhaxdo galay salkaas walaba awoodooda waa weyn ayaga la taladi way isla heli waayeen mid Itoobiya aad mid Nairobi aad mid waladay ka gudba mid Mandera ka gudba ayaga way isla heli waayeen way maxay dhashay marka deegaankii dadkii la deganaa markii maamul goboleedada la sameeynaa ميزان كودينا واكا قادة واين تلان واكو درس واين واين قولوا المهانتا تلمالي حوالنا تلمالي مرحانا تلمالي وحيدا انتو كو كلفتي حد الدولد دحينا الدولد دحينا وقعد هاتيان بلدو خير بلوين هاتو حلين خير شبال لما ربنا دولد دحان ربنا ايو قد دي ديغان لح وحا يعني فيري محل اسمه سد احداث قولوا محل اسمه يعني الا فدرالكا ايو محو دستوركا ايو الميلا سارو و ايو غنا ديغان كودا امنان امنان داتكا لدريس كودا انا يلا لا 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 كو قسبن جيهين والله بلدوين انا يسا لحل اسمين جوهري كو قسبن جيهين جيدو وحي كو قسبن تاك اسمايو way nimankaas odayaasha waqooyi ayagu culayska shabaabka iyo amniga iyo dhibaatooyada iyo amniga ma haysto ayaga taladaas ka kala baahday inay inta isla helaan meel tawakkalaan way marka niyahu mushkiladaas marka ka dhashay dagaalkii suu ka yara ka dowladnaad marka wax oo basiida maaha waxaan inta aad joogtay barkaar waad madaxweynaha ahayd aan ku gabagabeeyo waxa jirta dhowr mashruuc oo ay kamid ahayd mashruuc weyn oo Ingiriisku ku dhisay xarun military xarun tababar ciidamada loogu talagalay ceelal la sheegay in la qoday sidoo kale arrimahaas maxaad wax uga qaban weysaa maxaa ka hor istaagu caqabada mashariicda oo Hirshabeel hadan ku tiriyo waaba ku sheegay 200 milyan ceelal ku jiro istaalka beledweyne xarada daraweeshta beledweyne mid Jowhar maxuu ahaay in fatahada beledweyne biixireenada oo marka la isku daro ilaa iyo 7 milyan ku dhaw oo maxuu ahaay talyaaniga world bank sweden maxuu ahaay ka timid maxuu ahaay mashruucaan african development bank oo jidadka corridorka oo jidadkan maxuu ahaay in had EU ay xogaa wax ka bilowdo mashruuca jowhar oo balcad iyo jowhar ee bitqaan iyo xamar een mashruu kalumeysi ho warsheeq dikada yar yar oo jetti ah oo lagu kalumeysto warsheeq iyo cadaleeyo eelmaan yani waxa mashruu on intan geeyney la approve gareeyay donor aanu helnay la diiday okay laba mashruucaas marka dadkii reer beledweyne ama reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle maanta ku maqlaayo eedaas ay uga maqantaa eedaas dawladda ay uga maqantahay gaar ahaan xas cali khayr uga maqantaa xukuumadda asiga ka ah prime minister adi aad oo maasantaa ugu dambeyn halka waxaad sheegtay wixii dhibaato jiray wixii mushkilad jiray talo haddii bixin lahayd maanta waxaad ku talin lahayd oo gaar ahaan hadda caqabada ugu weyn meesha waa tolka kula talin lahayd inay sameeyaan halku sidiisaba waxa waye tolkay talada ka kala baahday tolkay duhay soo noqdo ilaahay u noqdo haddu ciisto odayaasha dhaqanka u ahay ha keeno haddii ee idinkeed ilaahay ugaaska cusub la duubi doono si fiican oo dhaqankiya waxaan olole ururdaayo oo hadba lala firdix ilaahay inta la iska dhaafo sidii dhaqanka la aqoon jiray oo ugaasida lagu duubi jiray oo muxuu ahaay hidaraaca ahayd la soo maro ugaas fiican ay duubtaan odayaal dhaqana ay tawakkalaan faatixaystaan
waxay rabaan isku ogaadaan meesha wax ka jira fahmaan xilmaan fiican oo ka turjuma maxuu ahaay soo xulaan een waxba aan san ka laga dilin ergooyin buga iyo mataqaana iyo xilmaan buga iyo wax dad u qoran inta iska dhaafaan dad metela ay calaamadeystaan taladooda ayagoo midaysan ha u istaagaano ee madaxweynihii hore hirshabeelle doktor maxamed abdi waare intaan markaa kulmi doono waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan nabadgelyo si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa Hanoolaato oo dhamaystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsantahay ku xirnaashaha Hanoolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid